إن كبدن طبان دلي راح وكسو تشيدا شفادا حبر تشعلو أيا حالي لغو دلي قدها سلقا قو تشحد سيقارا أغلو يقان روحن تن إيو حالي فيد كيو هرى وحا كسو عني أغاس دقاق يقدود أي سمين يان عيدا مدى نفل عاريقا هياسن سيقارا عيدا مدى كترسن كوا حبر تشعلو أي قدها سلقا قو تشعد أغل روحن وحا فاليا عيدا مدى حبر تشعلو قيبا كترسن عيدا مدى هاس أيانا وحا يموتين قدود حوغا وحاينا شاقين إن قودهان با إن أي كوسي سوغنادان قودها سالليغا قو تشعد ديفاعينا أي كاسي غلان معنى هيدو أي نقونيسو إن أي غيري اسكو دياريين تاس بدل كيدا وحا أي كدل بدين إن عيدا كالدوغن أي قيب تكاه عيدا مدى اسنما كوسوغن قودها سالليغا قو تشعد إن لقادو تلابوين كدوغن إسلامار كان آن أهين كوا هادا إياغا دلهوغن يب إياغا oo hoosta ka xariiqay in ay gabi ahaanba isaga baxayaan gudaha saldhigga go'jacde isla markaana ay isku dhiibayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiisha habar jiclo ayaa laftirkoodu isku afgaran waayay qaabka arintan loo wajahayo iyo sidoo kale culayskan sida rasmiga ah ee ay uga guul gaarayaan waxana ay qaateen tallaabooyin kala duwan iyo go'aano muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay ciidamada nafla caariga ah ee SNM ayaa waxa ay u muuqdeen in ay si weyn ugu kala duwanaayeen xaaladda iyo wax ka qabashadeeda si gaar ah saraakiisha habar jiclo ayaa soo jeediyay tilaabooyin kala duwan oo la qaadayo uma aysan samuuqan inay isku afgaran karaan dagaal toos u ay qaadaan ama in ay isaga baxaan gudaha saldhigga go'jacde saraakiisha qaybtood waxay ku adkaysanayeen in dagaal ay qaadaan kuwa waxay dalbanayeen in ay ka baxaan aradan oo isku dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC kuwana wax fikiraba ma dhiiban oo waxa ay ka baqayeen ciidamada kale ee nafla caariga ah ee SSNM in ay dagaal ku qaadaan sida dhowr jeer oo hore dhacdayna sidii ayaaba dhacday iyada oo khilaafku uu taagan yahay saraakiisha habar jeclana ay wadaan kulamo kala duwan ayaa warka gadoodka waxa maqlay saraakiisha habar awal ciidamo ka tirsan kuwa habar awal iyo ciidamo kale oo ah jaafjaafka iyo sidoo kale jifooyinka yaryar ee beesha isaaq iyo jifooyinka kale ee dagaalka qaybta ka ah ciidamaduna ka joogaan sida godobiirsiga iyo ciisaha ayaa ay ciidamo u soo kaxaysteen waxa ayna weerar ku qaadeen halka ay fadhiyeen ciidamada habar jeclo ee gadoodka sameynayay in ka badan 10 dhalinyaro ah ayaa halkaas looga dilay habar jeclo saraakiisha habar jeclo waa ay fahamsanaayeen sababta iyaga loo weerarayo waxa ayna ku amreen ciidankooda in wax xabad ah aysan ridin inaysan xabad ridin iyadoo ciidanka uu ka dhimanayo oo dhalinyaradu ay ka dhaawacmayaan waxa ku qasbay laba arrimood arrinka koowaad waxa uu yahay in aysan dhammaantood isku raacsanayn inay dagaal galaan ama isdhiibaan oo ay garan la'aayeen wax ay qaadaan isla markaana sida markaas ay isku diidanaayeen oo tilaabooyinka ay qaadayaan ay isugu diidanaayeen ayaa markan dambana in ay dagaalka ka falceliyaan ay isugu diideen taas ayaana sababtay inay faraha ka laabtaan tallaabada labaad ee ah midda ugu muhiimsan ee ku qasabtay in ay indhaha ka daawadaan iyaga oo rasaasta lala dhacayo lana laayo waxa ay ahayd in ay u arkayeen haddii ay la dagaalamaan ciidamada habar awal oo askari ama sargaal ka mid ah habar awal uu dhinto ama dhaawacmo in ay dhammaantood noqonayaan kuwo si toosa xabsiga u gala haddii Muuse Biixi maalin un ay u gacan galaan waxayna ka fakarayaan haddiiba ay go'jacde ka badbaadaan cidda Muuse Biixi ka badbaadinaysa haddii ay wiil dhalinyaro ah askari ama sargaal habar awal ah dilaan taas ayaana waxay tahay arinta wadnaha ka haysay ee mar walba ay la aayeen ama garan la aayeen qaabka ay wax uga qabanayaan waxay og yihiin isla markaana xaqiiqsadeen si walba oo nidaamka SNM ay ugu jiraan nimanka lagu kala magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saleeban Gaal in haddana aysan uga shafeeci karin Muuse Biixi haddii maalin un uu soo damco oo isku dayo inuu tilaabo ka qaado iyaga
سراكيشنا في العارقة هي سنم أيات شفة شفة وكلا بقية مصبحنا وحكلية كو أغنول واشفة ديسة أقدم بين دقال كان أو مدكو بان حالي سعودي وساق دحانا أها قبط قورتو دعي أيا استاقي كدي مركي مدكو دو شان دقيقو إلا لح دقيقو الرساستو أي ساق سعودي هالك أي فليين عيدا مدان حبرتشالو مركا أي أركين إن أي سندنك حبرتشالو وحبادا كسو دعين أيا سراكيش حبر أول أي أمرين عيدا مدو دي إن حبادا لتشوجيو مركا قدها لقلي طبان دلين يرا أح أيا ديمتي كدواد todoba dhalinyaro ahna dhaawacyo ayaa soo gaaray xabadan sida arxan darada ay u dhaceen ayaa sababtay in dhimashada iyo dhaawacu dhimashaduba ay badato maadaama ay u dhawaayeen maba jirin inta badan wax dhaawaca oo xitaa kuwa dhaawaca xabadu meelaha halis ah oo madaxa iyo aagga wadnaha u badan ayay kaga taala waxayna ugu talagaleen qof walba oo xabadoodu ku dhacdo in uusan dhaawac noqon dhimashana uusan ka soo kamarin taas oo ah tilabada muujinaysa arxan darada ciidamada habar awal iyo sida habar jiclo ay mar walba u beegsanaya in ka badan 10 dhalinyaro ah oo habar jicla ah ayaa sidaas noloshooda ku waayay kuma jirin dhalinyaradan dhimatay saraakiishi oo saraakiisha habar jiclo dagaalkaas qasaare kama soo gaarin waxana loo arkaa isla markaana odayaasha habar jiclo qaybtood ay ku eedeynayaan in saraakiisha laftirkoodu ay mishinka wax ka ogaayeen oo in dhalinyarada la laayo loogu talagalay ama ugu yaraan in ay dhalinyarada xabada iska xijiyeen marka ay arkeen in xaaladu ay faraha ka baxday nidaamka naflacaariga heesana si walba ayuu u jabay isla markaana u guul dareystay waxana bannaanka soo dhigay dhammaan waxayna bannaanka soo dhigeen dhammaanba caqabadaha iyo tilaabooyinka tooska ah ee hortaagan arintu waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa tallaabooyinka iyo meelmarintooda ayaana ah kuwa marnaba lagama maarmaana saraakiisha SNM hadda saaka xaaladoodu ay kacsan tahay abaabul ciidan ayay wadaan waxaana mar walba la sugi karaa in weerar ay soo qaadaan qaar ka mid ah saraakiisha naflacaariga SNM ayaa soo jeediyay in ciidamadan ay iyagu isku soo jeensan doonaan haddii aan laga horgeyn ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si looga jeediyo ciidamada SNM dhibaatada xalay gaartay ayaana waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan in ay dagaal ama weerar soo qaadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay si toos ah ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa waqtiyadoodii ugu adkaa iyo sidoo kale xilliyadoodii ugu liitay taasoo muujinaysa in tallaabo walba ay qaadayaan ay ku fashilmeen go'aan walbana uu u muuqdo inuu yahay mid kaga sii daraya inay goojacda isku laayaan dhalinyaradu maalin walba kaga dhibato ay gadoodaan qayb ay fakadaan oo isdhiibaan kuwa ay dagaalka ku dhintaan waa dhibaatada uu maleegay Muuse Biixi warqabada TV ayaana idiin soo gudbin doona xaaladu sida ay noqoto iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan.